بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو دبادا تيفيغا عالميغا كالسن تيفي كالسن تيفي وحانو انت بادن ننكا يسو تبنا برامشي وحكوالا كواسيو انا وطلقان لينان وسو تبنا برشود صوبالا الملكستو يدوني دا دعلا دا كجوكتو مانتا وحينو غادا ديگ دولا غيب ان اغمقع درني هايانكا اما قابكا دورشوينكا لفيلينكا دعان دوان دقالة صوماليين اسبوعي هوري واحد هالكان كداواتين برامشكا دبك هذا الحبين ان اغمقع درني هايانكا سياسة دا maanta si waxaanu doonaynaa inaan halkan ku jeexjeexno qaabka ay u dhici doonto ama sida la filayo doorashada fooden uu soo haysto duulaha yiraado labka hadal waxaanu maanta marka arrimahaasi ayaynu xoog saari doonaa dabcan sida la socotaan kadib burburkii jamhuuriyadda Soomaaliya waxa Soomaaliya soo maray madax fara badan kuwaasi oo laga soo bilaabo 2019kii aadan ka soo qaato mudane Cali Mahdi oo kale waxa ku sii xigay Cabdullaahi Yuusuf oo kale نيكل يرادو عبد القاسم ان شيخ شريف ان حسن شيخ مانت جوغا يو رئيس الوزاريال او تيرا بدن او ان كحوسي كارينو علي جدي نور عده عبد الولي غاس عبد الولي شيخ سعيد ان عمر عبد الرشيد او لبا غورسو نوقدي او ايمكان جوغا يو دد كاله او ايغانا كاترسنا حكومادها لا سو دساي حكومادهاسي اما مامولاداسي سو مريتن يي بربركي دولده سومالي وخي كدنبي mid walba waxa uu wataa waqtigiisa iyo waayihiisa waxaana lagu xasuusan doonaa taariikhda hadaba arrimaha noocaas ah iyo kuwa lamid ayaanu doonaynaa inaanu maanta halkan ku qaada digno barnaamijka waxa iga qayb galayo in xiliban aadan jaamac kaahin oo inta badan iga la qayb qaata barnaamijka dabka hadal aadan ku soo dhawaa markii hore dabka hadal iyo barnaamijka maanta inuu ku falanqeynayno ah qaabka doorashada la filayno dhacday ee Soomaaliya wad maasatay Faisal waa hagaag inta hadan kaga sii gudbo sida aad la socotaan wax dadka Soomaaliyeed waxay u dhaga taagayaan ama in badan ay sugayaan isbeddel hana qaada ama isbeddel lagu diirsado oo laga fisho jamhuuriyadda Soomaaliya dhawaan hadduu Ilaahay yiraahdo isbeddeladaasi oo inta badan ay ku hardamayaan rag Soomaaliyeed oo inta badan ku soo jiray nidaamka dawliga ah muddo dheer iyo kuwa cusub hadaba su'aashayda koowaad ee aan doonayo marka hore inaan mudane aadan jaamac kaan weydiiyo waxa weeyaan aadan saad la socoto dawladda imika joogtay Xasan Sheekh Maxamuud oo inkastoo waqtigeeda dhamaaday way ka duwan tahay dawladdi hore ee kumeel gaarka ahaa waa dawlad buuxda oo la siiyay awood gooni ah oo awoodaha dawladaha caalamka la mid ah maxay kaga duwan tahay marka aad eegto ama aad u iftiimiso bulshada dawladdi kumeel gaarka maxaa lagu xasuusan karaa maxay qabatay maxaa horumara Faisal ma santahay marka horeysa marka labaad waxaan salaamayaa shacabka weynaha Soomaaliyeed aniga doornaa TV-gan waa muhiim in dadka shacabiga Soomaalida loo iftiimiyo siyaasada waddanka waqtiga hadalka meeshii marayso sawtu waxaan waxa loo yaqaan leadershipka ama hagaada ama maamulka dawladdu wuxuu door weyn ka ciyaaraa dhismaha siyaasada dhaqaalaha horumarka waxbarashada caafimaadka iyo shaqo abuurka hadii marka siyaasada waddanku ay ka xumaato marka dhaqaalaha waddanka iyo shaqo la'aanta iyo wax walba way hoos galiyaan hadii marka aan dadka u iftiimiyo in ay taxadar weyn ka sameeyaan doorashada soo socota imika waxa weeyaan waa muhiim sababtoo ah waxa tahay muhiim waxa weeyaan qofka la magacaabaya waa inuu ahaado qof daacada waa inuu ahaado qof muwaadinimada ku dheertahay waa inuu ahaado qofka difaaca waddanka diyaar u ah hadii qofku markaa noqdo qof dareysta ah ama aan waddanka iyo Soomaalinimada ama waddanimada ka dhabahayn oo yacni matalan ama yacni sad bursi ama sheekh aan loo baahnayn ama qof jecleys u meesha joogo marka waddankii faruu ka baxaya saad arkaysaan dhibaatooyin far badan oo aan ka joogto lahayn ay marba soo maraya waxa weeyaan Faisal baa gudahan idii iftiimiyey waxaan doonaynaa inaan halkan marka hore aan yara focus ka saarno laba xukuumadood oo kala horreeyay xukuumadii hore uu kugu soo noqon doonaa bal aynu yar daawana wax yar kadib waxaad qadka telefoonka go'dhow nagala qayb qaadan doona mudane Maxamed Cadiis laakiin ka hor waxaan doonaynaa balaynaynu dadka Soomaaliyeed yar tusno madaxda imika ku hardamayso xukunka waddanka bal aynu yar eegno oo aad yani shaashada si aad ka aragtaan dadka tirada badan leh ayaa u ordayo inay Soomaaliya ka noqdaan musharaxiin oo intooda badanna soo maray dalka ka soo noqday madax isugu jira madaxweynayaal ra'iisul wasaariyaal wasiiro xildhibaano
iyo raisul baarlamaan intaba soo maray ee dadka Soomaaliyeed dadka halkaas ku sawiran waa dad inta badan ay ka dhargsan yihiin wax qabadkooda iyo tayadooda iyo waxa ay yihiin laakiin waxa loo baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah uu dareemo ama uu fahmo naawada nololeed cidda ay ku xirantahay ama cidda ay Soomaalinimada ku xirantahay taasan marka ugu talagalnay bal in ay qof walba oo Soomaali uu maskaxda iyo garashadiisa uu ku cabiro qofka ku haboon in uu umada Soomaaliyeed ka saari karo dhibaatada iyo diihalka haysata iyo burburka baaxadda weyn leh sal aragtaan ragasi war rag Soomaaliyeed oo inta badan muddo wadan gudiisa ku noolaa qaar kood dibadaha ku noolaayeen xilalka laga dhisan soo qabteen daba barnaamijka dabka hadal wuxuu mar walba bulshada Soomaaliyeed soo iftiiminaya in ay bulshada Soomaaliyeed fahmaan halka ay dantooda ku jirto aan ku soo noqdo marka aadan halka ka sii wado okay waxaan doonayaa marka inaan aan yara iftiimiyo intaan ku soo noqonin murashaxiinta hadda oo fasir sharxay ee ka muuqanaya shaashada waxaan doonayaa horti inaan marka dadkii Soomaaliyeed u iftiimiyo laba xaaladood maana laba maamul oo kala horreeyay oo ah labadii maamul ugu dambeeyay waa kuwa kale ka horreeyay Faisal Baad dul maray oo waqti aan ugu filan oo ka sheegi karmayno laakiin labada maamul aan soo qaadanay waxa weeye maamulkii hore wuxuu ahaa maamulkii Maxamed oo Shariif Shariif Sheikh Axmed baa halka ahaa maamulkii ninka ugu dambeeyay ee dowladda rasmiga ah la siinay waa maamulkii hadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Mudane Xasan Sheikh marka maamulkii ka horreeyay kan wuxuu ahaa Kusimaal Gaad waxaanu hayay aan waqtiga gacanta ku hayay 2009 ilaa 2012 maamulka waxa hoggaaminayay Sheikh Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo aan la socono background-kiisa hore inuu markii hore ka tirsanaan jiray qoladii aan hore ka horreysay shabaab ka dagaalamaysay kadibna markii dambe masalaxa lagu galay Jabuuti oo noqday markaan qolada muslimka diyaasada muslimka raacsan ee wacsan inuu noqday markaan uu aqbalay markaa inuu ka qayb qaato liiska wadanka Sheikh Shariif aqoon ahaan waa nin ku soo bartay markii soo hore Suudaan oo markii soo hore digrigi hore ku qaatay juqraafiga iyo luqadda carabiga markii dambena u wareegay Liibiya oo soo bartay shariicada Islaamka iyo ku dhaqankeeda intaas oo horta aqoonta iyo background ku leeyahay markii soo noqday kadibna wuxuu noqday macallin buu noqday dugsiga sare ee ku yaalla magaalada Muqdisho wax khibrad oo kale oo maamul uu leeyahay Sheikh Shariif ma jirto oo aan ka ahayn intii dambe oo dowladda dhex galay hadaba Sheikh Shariif intii uu ahaayey oo ahaa 3 sanadood waxa markii markuu horeysay wax la shaqeeyay laba prime minister oo kala ahaa Farmaajo iyo ninka loo yaqaan Cumar Cabdirashiid marka Farmaajo saan la soconaba wuxuu ahaayey wax badan ma ahayn sanad kaliya uu ahaayey wuxuu ahaayey marka 2012 ilaa 2012 markii saf galan waayeen hawsha sidoo u wado kadib ayaa markaa khilaaf yimid isaga iyo markaa madaxweynaha iyo waxa qabsaday markaa iyo speaker baarlamaanka saas tartiib ay markaa shaqadii ugu tagay isku casilay markii dambe ina Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid baa gacanta ku hayay la socdaysay oo la shaqeynay hadaba markii aanu aan u dhaba galay oo naagay lacagta markaas waqtiga 3 sano ay joogeen lacagta ay helaan oo ay markaa baaritaan ku sameeyay waxa lagu qadarin lahaa 600 milyan oo dollar lacagta badankooda markaa bangiga caalamka ayaa siiyay dowladda caalamka daqaa bixiya waxa la sheegay lacagtaas in suxuun loo maamulay oo aanay meelihii ugu talagalay si la doonayay u gelin waxa la xisaab celinta in la soo biiriyay ay yar tahay waxa loo oondeeyay markaas aqoon darro xagga maamulka maaliyadda oo jirtay iyo iyada oo jirtay macnaha Muusumaasiq Bareera oo farbadan oo ku baxay in lacagtaas ku lug waayay hadii marka aan yara dul taago lacagaha la siiyay 2009 waxay 4.9 milyan oo ay bixiyeen dowladaha deeqbixiyasha waxaa la sheegay markaas inay qasabada dowladda kaliya laga helay oo xisaab celin ay ku bixiyeen 2 milyan iyo inta lafteedu waxay bixisay 400 milyan 2012 wax kale la bixiyay 300 milyan bay bixiyeen 2012 oo kusoo gaadhay qayb ka mid ah dowladda khaliijka oo ay bixiyeen markaas dowladdii Shariif iyo dowladdii Koreeba guud ahaan marka lacagta la siiyay waa lacagta inta leeg oo ay ku baxday lacagta badankoodu maamul xumo iyo maartay iyo Muusumaasiq taas waa marka dhinacii Shariif weey markaas markii aan kusoo noqono madaxweynihii la doortay Xasan Sheikh wuxuu ku duwayay Xasan Sheikh dowladdii hore ee Sheikh Shariif Xasan Sheikh markaa isaga si fiican baa lagu fowdgareeyay waanu ku guuleystay madaxweyne noqdo Soomaaliyeed
وقتها الصومال ده بكرة حبها ناي مكان مدحوين هنان كرا ودولة الرسمية الصومال ده كروق هذا كرا دولة الرسمية كرا عيمة ده نقطه شغالي دولة ده نقطه هذه هذا الوجه هنا مركا حسن الشيخ واحد مقام الله بيدكوني اللي بيتون وحنو حلك سكوك هذا الله بيدكوني اللي حيتونك هذا حسن الشيخ سقلب سوى حلوة هذا نيا إن ومسؤول كي هاي العاقة وان بليون وكوب حي معنا العاقة قار كود دولة ده كوبحي لكن بدن كودو وحكو بحين معناها مصر ماسق يو تكلفل أودد يتكلفل قارة وإليين إلى أقول العاقة بدن كودو ولا بقولي بقولي بقى لحيس ديتنا وحكو بحد العاقة سكة السعودية لغو بحي برايفت سكتر كا إن معناها إن لا استعماله لا شقية دولة ده مع شقية قارة سيجارة إن إن إسلامي مش يوشكا برلمانكا يو ولي بده سيجار أو العاس أو بحين مسوا سقام بقول كي بلا حسيت مع الوقت إذن يوم وحكي له الوقت إذن يوم رخاصي أو دعدي أو حقيقة إن معناها لابد يكون يستعتون كي هيدا في ليا أنت الله مك عامين أن بنجي لح سومالي ذا قبري لو يقاني أبرار نقطي وحبر كاسر كاسر لا حضي شو بقول يسون مليون أو دولار ولا هاف مليون نكبة العاقة أو دولار لعكتها مركزي نك مسؤول كا بنك يبرك هايستي وحلا هذا وحلا يقنا بشير عيسى سيد عيسى شغال يعني لعكتها وحلا نك نك من ذا رجاسي كشغالين بنكيا يا لعكتي لعك فوجري في البنك سوق البنكي تبغى الناس سيجارة أيوة وبحي تامر كمان قصي نخلي مسؤول مود دردد لعكتها اللي بحي لعكتها خبر بعد مش بحويين وعشان بقول 6 مليون دولار عشان بقول 6 مليون دولار oo dawladdu ay fadhido oo bangiga rigu saaray fadhido in qof kaliya oo isticmaali karo oo ku ciyaar karo ama de oo lacagtii inta dollar soo galay bilaash ku kalena uu qaadan karo waxa ma masaa gali kariin weyn tamarka masuuliyadeed waxa waxa loo saaraya madaxweynaha xasan sheekh wajwi sayal masuuliyadeed iska leh rigu bangiga haystay lacagta marka la waayay bangiga laga baxay la dhacay waa 500 milyan oo dollar okay wan u iman doona daawadayaal waxaanu gunta kaga jirnaa barnaamijkeena dabka hadal waynu maanta kaga hadlaynay qaabka doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacaan dhawaan oo ay ku hardamayaan rag badan oo Soomaaliyeed ee dhawaan waxaan doonaynaa qadka telefoonka intaan u gudbin ee waxa qadka telefoonka nagala soo xiriiraya ee Mudane Maxamed Cadiis oo ka jira magaalada jooga magaalada Birmingham oo aan dhalinyaro oo ku takhasusay arrimaha geeska Afrika dhawaan ayuu insha Allah aanu filaynaa inuu qadka soo galo intaan wax Cadiis sugeyno waxaan doonaynaa Aadan su'aal ka weydiiyo ee Aadan waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed way ka dhareysan yihiin wax qabadka iyo dhibaatooyinka ay soo mareen madaxda Soomaaliyeed ee kala duwanaanshaha hadii marka laga yimaado lacagaha iyo musuqa marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed dawladdan imika Xasan Sheekh Maxamuud uu madax hoggaanka yahay marka la doortay dad badan oo Soomaali ayaa han galay oo nolosha iyo Soomaalinimada iyo dawladnimada in dib u soo noqonaysa filayay waxaanu aragnaa waqti dheer oo kadib in ay arintii ka sii dartay oo ay oodaha rogtay maxaa marka isbeddelka noocaas la filayay mamid cadaadis caalamka ka yimid ba inaan de Soomaalinimada dib u soo noqon mamid madaxda jilaa gool jilaa dhinac uga ka yimid ba maxaa jira sidee wax u jiraan qaladka ugu weyn la xawayaan marka qofka la dooranayo waxa fiican laga fiirsado laga fiirsan Xasan Sheekh dadku way iska fowd gareeyeen rag badan oo mudan ba joogi meesha oo goobta joogi ragii daacadaha may dooran dadkii qanin ayu aan aqoon badan u lahayn waa hadal kugu soo noqonayaa een waa kugu soo noqonayaa hadiis adduu xaqta ku jiro een hadiis ku soo dhawaa walaalo ha een haddii maqla soo soo dhawaa barnaamijka dabka hadal oo ina kaga hadlayno maanta een arrimaha doorashooyinka soo dhawaa walaal maxaad baartay nagu soo biirin doontaa insha Allah ha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een hawlan adban idin salaamayaa een barnaamijka dabka hadal ee Kalsan TV dhamaan maamulka iyo gaar ahaan Faisal Cabdullaahi Abroone iyo Aadan Jaamac Kaahin oo runtii barnaamijkan loo qaaday adiga had iyo jeer marka waa mowduuc muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada sugayaan barnaamijka doorashooyinka la sugayo inay wadanka ka dhacaan muddo badan dib loo dhigayay runtii dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan dalkeenu maanta xaaladiisu meesha ay marayso waa la ogyahay maaragtay waddanka gebigu ka fooraraa kolley xagga dhaqaalaha iyo masuqmaasuqa iyo waxaa si fiican u iftiimiyey iyo sidii ay madaxdu u kala duwanaayeen xildhibaan aadan baa iftiimiyey waana runtii si faahfaahsan laakiin anigu dhanka amniga waddanka iyo xaaladiisa iyo mustaqbalkii soomaalida
هذا مقدّي كتير بعد ربعين عن إن كه الله يعدا نسلا يأكله وي أرنتا يدا وي كا نصاري كتاودن كا هنتي دت كسو ماله دا أنا وان كم إذا هي بشر عادي كا مر كلا قطع دت كدنا هكاس كاله أما هو دم كلا أي وطن وحيات أسرعين مواد سوماليات ودنيات يو مارتة قضيات سوماليات أي كتيرتو دت كودن كنايا ودلك أودن كرايا وكثاري كرا إذا ما نفر بدن ماشاء الله يسوق كاني يدد كان شعب يا مانا والبقر الحسوق أيه أي دون يعني وحنا نسمع هاي مشرح حسوق نقوم كرا محل عبد الله فرماشو ونعرف إذا مركو أسبوع عن تغيير ما هذا مقدسه سيد لوس ودوري دد كشعب كشعور طالا سبق دولة على قوس أنا إن مركا مرحكا وكم الجارة إن يروا وشوري وسنة وبنانا هيد هياد وهيد عند قلب بلد لو سنشيرد إذا ما مشهر كوري وبحيل أم بيجيبوا واحد قطعي وح أي بدك كوج على هذا النواصي هذا مركا إن ما ركتي حتى ربع مركي لا يحلى يدين كلفت بدك وحي مرخاتي إلى يغيهم كونك بك بدك غير مقدشو هيا كمرخاتي عم حمل عبد الله فرماشو وحسمي بدك ثلاث صومالي ده أنا ما ركتي ولا بك لو شو أنا وين صعدان سيدا ترتد وحامهيما إن ماركتاي لدورتو موادين كبحين كرادباتو إيو مقدقة إيمان تصوماري كوشرتو يرجع مرة وحانا نوغي لعمحا عبلاي فرماتو وإن ليسو قليو مسكحبا إيو مروقا إساقو مشرح هاوشن كساري كرا إساقو إيغيين تولينسي إيو ماركتاي دنخاسا وإن وادنا إيو قديد الصومالي دا iyo sidii ruux walba ilmihiisa iyo isaguba ay mustaqbal u heli lahaayeen xakalo farabadan oo tartan iyo wanaagsan oo way jiraan dabcan dawladdu isla way soo gali doonaan marka laakiin afwaan mustafa shaqal iyo xuriyadii kuwa meeshan la dhigay haday soo mutaxay walida madaxnimo rabaan ismoog Soomaaliya ma sii goodina cod bay shaqo maraysa nimankii la tijaabiyay hadii sababo ka soo qaata ma aragtay sidii xajka u tagaa saacado ama iyaga wixii adi sababo dan u ah baan annagu la sameeyaynaa dhaca nimanka inaga daaya dadka shacabka waxa lagu baaqayaa ee Soomaaliya jooga Muqdisho ama magaalooyinka kale inay soo baxaan shucuurtooda muujiyaan baarlamaanka Soomaaliya hadda la doorteen waxaan codsanayaa ma anfacayso in wadankooda oo barwaaqo oo ma aragtay ay dad muslimiina aynu nahay oo isku afa oo isku mid ah in matuulooyinka diyaarada loo kala raaco inay hoteello seexdaan oo ciyaalkoodii reerahooda si fiican soo arag ma socodaysay intay dhowr shirin la qaateen waxaan dhihi lahaa sidii looga bixi lahaa ee adduun geliyo wadankiina ugu noolaan lahaydeen madaxweyne iyo dowlad iyo maamul oo shaqo ka shaqeeya ciidamadan isku dhex jira iyo dadsoole waxay noqotay meel lagu walaalo oo adduunkiiga ciidamo kala duwan la isugu keenay xataa cid wax dhalaysa aan la galin hadda waxa la yiraahdaa maaragtay amison baa waxa dagaalamaysa shabaab shabaab noqdo dad ay la dagaalamayaan waxaan aragnaa amison la dilana ma aragno ciidamo kale la dilana ma aragno dadka shacabka Soomaaliyeed meelaha suuqyada iyo hoteelada iyo dadkii xataa mas'uuliyiinta oo dawladda Soomaalida ahaada hadii wax la kharajiyeen la kharajiyaa arinta ma kala garan kartaa inuusan fikir karo fikir ay ka maleen ciidamada wadanka joogaya oo la doorayo in mashruuc meesha uu ka socdo dhamma ay wada lahayd marka waxa la dadweyne Soomaaliyeed dawladooda ciidar ay ugu dhigeen oo waxa soo dhan ka saara iyo madax banaanidii in meesha la soo celiyo arinta waxa soo celin karana waa waxaan leenahay in la doorto muwaadin Soomaaliyeed oo la tijaabiyay sida Cabdi Cabdullaahi Farmaajo kale marka anigu kulli tala ahaan intaas baan soo jeedinayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cadiis sida qiimaha badan leh oo aad uga qayb gashay barnaamijka talada iyo arrinkaad nagu soo dirisay waan kugu soo dhaweynaynaa aadan ayay waxaad ku daraysaa arrinta oo madana hadiis uu ka hadlay yaani hawsha ku saleysan muwaadinka ka saari karaya dhibta iyo dhibaatada ummada Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad adigu arrintaasi sidee u aragtaa horta Maxamed anoo ambaraya Maxamed hadiis soo asmo rortii waa hadlay waxaan fiican marka arrimo noocaas laga hadlayo in xaqiiqada dhabta la taabto waxaan la soconaa Faisal oo in imika ila hadda soo sharxeen ila dadku dhig lagu qadariyo 20 qof 20 qof waxa ku jirtay gabar kaliya 20 qof badankoodu inta qof aanu garanayno horay u shaqeeyay way farabadan yihiin
waxa wajiga cusubna way ku yaryihiin wala rag aan hore u aragnay waxay qaban wayeen oo kan kan deeyo aan marka adigu labaatanka qof aan soo magacaawnay tartanka ku jira doonayna madaxtinimo aan noqdan marka la soo isku soo wado xoriyad kulli isku wadaro anigu markaan in badan eegay oo aan background kooda waxba eegay laba nin ma soo qadan laha in dadkan aan jeclaan lahaa shacabka Soomaalida ama kuwa baarlamaanka labada nin food kariyaan kariya labada nin soo haray isku soo haray kariya wax weeyaan oo ninka loo yaqaano Jibriil Cabdulla iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaaji labada markaas bardhigo hadda waxay kula duwan markaas Jibriil Cabdulla waa nin dhalinyaro ah waa nin ayr siyaasi u shaqeeyay oo dhaaradda ka ahaan jiray jawaadka baxay dalka laga Kanada in badan hay'adaha samafalka u shaqeeyay waa nin hay'adaha keerka iyo cadaaladda iyo rudwisiisa aad u shaqeeya oo nin arti muwaadin aad fiican ah marka ninkaasi horta waa nin labada nin isku soo aan qoon lahaa ugu fiican meesha hadii la doorana balwaasin laakiin marka loo eego Farmaaji iyo sabax kala duwan waxa weeye Farmaaji waa prime minister hore oo ahaan jiray prime minister waddanka oo soo tijaabiyay shacabka dadka ee social media-na aad iyo aad u jecel yihiin shacabka far badan leh marka Farmaajo hadii aan in yar ka iftiimiyo aqoontiisa laftiisu Farmaajo wuxuu ku qaatay master degree-ga cilmiga loo yaqaan social science-ka wuxuu hore ugu shaqeeyay dowladda hoose ee ku taala dalka Mareykanka oo in badan ka shaqeeyay waa shakhsi ruuhanti daacadnimo iyo Soomaalinimo iyo macnaha kartiba ay ku dhawantahay hadii aan markaa in yar ka iftiimiyo waqtiga uu Farmaajo qabtay waddanka wuxuu ahaa in ku dhow sanadkaas markaa uu qabtay Farmaajo Soomaaliya markii uu tagay waxa dadku xasuustaan in uu ahaa prime minister ugu horeeyay ee ciidamada dagaalka ku soo dhaawacmay ee Martin Fudi ee dagaalka Soomaaliya ka qayb galay ku soo dhaawacmay haliyada ahaa waa ninkii ugu horeeyay madaxa ee u tagay hor fadhiistay ninkaas oo markaa intuu salaamay iyo la fadhiistay mushaaradoodii iyo waxoodii iyo gunahoodii u daalgiray waxa kale oo markaasi soo ballan qaaday in ciidamada Soomaaliya u dhiso ciidamada markaa niyad u dhisay mushaaradooda waxa noqotay mushaarad joogto ah oo aan lagu hadli karin wax markaa Farmaaji markaa ciidamada toos ula hadlay oo ku yiri madaxdooda xafiiskayga tooska ah telefoonka waxaan waxa baahan saada noqoto kuba noqoto dhar ha noqotaan toos ala ila soo xiriira wuxuu noqday markaa ciidamadii iyo difaaci waddanka xoog saaray ha inta ka bacdi markaa wuxuu ku soo laabtay inuu markaa wax loo yaqaano transparency-ga ama in dhaqaalaha waddanka uu noqdo dhaqaalaha waddanka oo xisaabaad ama check and report wax leh noqdo wuxuu markaa ku mutaystay markaas inuu aadan in Soomaas qaad uga soo horjeeda intii loo dhiibayna si fiican u daryeela waxaanu xasuusannaa Farmaaji inuu ahaa isagu nin xitaa joojiyey in diyaaradii ay qaadan jireen madaxda geerka ay qaadan jireen marba Nairobi iyo raacan jireen Ethiopia inuu yaraayo oo isagu noqday markaa ninkii madaxda ugu horreeyay diyaarad shacab ku leeyihiin raaca si uu safgareeyo lacagtan diyaaradda geerka raacso ama marku xitaa Nairobi tago hoteelada 5 star-ka intuu ka tago inuu tago hotel yar oo jaban si uu safgareeyo lacagta mashruuc marka anigu waxaan ku talin lahaa dadka shacabiga marka ugu horreysa doorashada dil la galayo ninka ugu fiican ee loo fowd garan kara waa ninka loo yaqaan Maxamed Cabdullaahi Farmaaji waa ninka markaa mutaystay qalbiga shacabka ama social media noqoto ama sulwinta xamarka noqoto ninka in baarlamaanka aan ka codsan labada ay go'aanka gaarayaan in ninka ay u fowd garayaan waa hagaag waa kuu soo noqon doona qad qof ayaa qadka telefoonka ku jira fadlan magacaaga iyo halka jeedada ku bilaabaya assalaamu alaykum magacaygu waa Faadumo ha Faadumo maxaad nagu soo biirinaysaa wax talaya teela waxaan horta asalaamu calaykum marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay horta ilaahay tawfiiqahana waafajiyo weli marka ugu horeysa laakiin hadii la yidhaahdo doorashada ama se danta Soomaaliya waxa ugu horeysa cadaalad in la helo meeshanna waxa waaye ummad hadda joogta wax cadaalad yira kama aragno indhihiin waana daaleen qalbigii waa ka xumaanay hadda alaana waxba la dhisan layahay alaana waxba qof walba wuxuu doonaya wuxuu asagu rabaa inuu meesha ka muuqdaan waxaan leenahay annaga hor arrinteena marka ugu horeysa allaha cirkan dhulkan uma koonka iskale oo shaqsi kasta abuuro qalbtiisana og waxay ku sabaysanta horta u dhiibanay inuu nagu aadayo qofka ugu wanaag badan oo sharaf leh oo cadaalad iyo diin iyo dal iyo dad daafici kara khaas ayaan ilaahay ka baryaynaa mana doonayna dadka hadda jooga inay nagu soo noqdaan laakiin nasiib daradeena haddaysana ma diidi karno aa dooro karno sababta waxa waaye arrinta alle ayaa waxalba ka sarreysa waxaan leeyahay talada waa midda ilaahay aan u dhiibanno
إن شاء الله فرماجو هسريو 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 هل كقولي سنة. السلام عليكم. أنت بعض ما صنعت مروة فاضمة تلاها قيمة بدل لا نسيسي أدن واحد شلو ضد بدل الصومالية دي سويدين يعني سببها ديدن أما وكوكس ونقول دونا قف كلا يا قط كتشلا ولا المجا عجي هالك جو تفضل هذا سو كوبيا ولا هلاو ها وكم على ولا المجا عجي تفضل هالك جو تو واحد شو بقول الله ده بقى تروح على نور بلايا هاي النور محد نقص بيرنا سو ولا الله ديو ماتن وحن نور بلايا وحن دور يعني يوم ملك لي إيران أنا هو أرتبه كل حاجة كتشيدا سوالف لا ما كتشيدا هاي محد نقص بيرنا سو ولا الله ديو ماتن محن وحن دور يعني ملك لي إيران فهمو هاي حاجم ما رح يم تيك على لا صحو وقت هلو هاوكم مغلا ولا وقت مركا وحالي هاي مركا حاجبي حاجو باهم ان هوتر قبل عبو ايام مركا حالي قبل عبو ايام حايتا مركا واحد نوصل جيدين يسوى مركا وحالي مركا حقيق دبعا هشيون ده او وحلو وحلو اسكونا عصرين يالي دب وقت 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 هذا محيطة مركا ادو عرق تدا هذا محاد نوصل مركا انو حان امن سنة هاي انتا وحان لقب حمر فاضح ريال جوجيو وحان او دوردن ايه مركا دون سوص وفريسة ايه جيل هوستي تاو كي كالا احريمتين او ادي اسراع على مركا دول هاسم عزتو سيدي دقن كي هورا صمالي اللون نقضى اللي دهو جيدا اللي هوس فريس كي تانا هوس اللقا صوب باللابو ها هوس اللقا صوب باللابو مركا هاو مر حتى كلا وا ارين ادو قيمة بدا ولا الوان سودة وين انا وضمات سنتا ايه مركا ايمن كابتان هداي ورا اولا قبل قوان ايرا يانو وهجاج ويا نور وتلون ما سنتي وان تلاوي يا واد ما سنت النور وتلون أحسن ودقن الصومالين دي بلوغ نقدو إن أذن سيدة أركيس ودت بدن الصومالين وحياة مسيحيين هرت ويا واحد دورنا ما بيش عالم كواحد دورنا يسا ما ود ما ذا شارك واحد دورنا يا ما شعب الصومالين بواحد دورنا يا ويا عدة ربيتان كي هرت السوق يا هرت هرت الواقع ده كله قادمنا دت كم رشحين تا فرماج مس أنت كله فرماج الشعب كصومالي دوني لكن فرماتش شعب وحويان انترناشنال كوميونيتي وكسور جدا وعقل مسور جدا وحويان وان المواطن وان ودك ديسايا وعداله ديسايا دقالو ديسايا ايدو ديسايا بركه مدونيان دولدا عالم كي مدونيان ام انغريس امريكا نقدان مره ان الصوماليا قوه له او دوله الصوماليا قوه لسوكيا على دوله من جلسن او دوله ايتوبيا ام كينيا مره بو ادغه تسال ربا امك امك دحمراي ان بارتانكا سميني ayo waxa ay wax ka mid ah wufdi ba keymis Uganda wufdigaas waxa soo dulba ay dul mareen inaan farmaajo doonin sababtu wax kale ma aha markii aan aagay markii la qaadan dhigay waxa leeyeen hadii farmaajo maado ciidamada Soomaalida dhiso ay qowdi yarato markii ciidamadii uma soo dhaqbaxayeen meeshi mushaarada ayuu inta keli jireen in dhaqaale ay geyn jireen markii Uganda way waayeen markii Uganda naftay ku doodaysa an international community buu gala wax kale ma aha waa ay wadanood agaray waa hagaag hadduu qad qof kala qad ku jiraan jacaylahay een ku soo dhawaada walaal hadii aad magacaaga iyo maqleysid meesha joogto een wagaag waan ku soo noqon doonaa waa yahay een aadan een dabcan qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeena aan ku jirnaa een waxa jira dadka sida hadda aad jeegaysid wadamo badan oo kulli dana kale umada Soomaaliye ama dadka Soomaaliyeed laakiin een qof kasto oo madaxweyne oo Soomaaliya la doorto isaga oo danaha kala fulinayo ayuu kartida iyo raganimada Ilaahay ugu dhaliyay oo meel marin kara taa maxaa ka hortaagan adee aan taa ka hortaag kale ma aha hadaan ka taa farmaajo soo noqdo waxa jirtay mar shir lagu qabtay Addisaba oo ka qayb galay ama shirku wareysiin waa su'aal baa la weydiiyay markaas waa markaa ay weydiin Kenya iyo Ethiopia doonay markaa ay wadana ka caawiyaan waxaan doonaa ku caawinaa xaggan ka caawinaa su'aashu ugu jawaab waxa ay ninka markuu gurigiisa ololay wuxuu isaga markaa waxa xaq u leeyahay inuu dambiyo taa wuxuu ku jiray markaas wuxuu diiday ku soo horjeeday in faragelin ay ku sameeyaan Kenya iyo Ethiopia marka waxaad arkaysaa marka qofka muurku muwaadin dhab ah yahay oo Soomaali dhab ah yahay meeshu ka hadlayo meesha tahay waxa jirta arah uu ka tagay farmaajo taasoo ay dhaxmartay in barigii uu Uganda markuu tagay uu xilka ka dagayay isaga iyo ninkii mahiga ee u qaabilsan amniga Afrika ee Soomaaliya farmaajo qof kale ayaa qatu ku jiro waxaan jecel inaan ku soo dhaweeyo walaal magacaaga iyo halka joogto fadlan ala wala hadana ma Soomaaliyeed aanay wala ma Soomaaliyeed oo maxaa talo iyo soo biirinaysa wala waxaan ku soo biirinayaa horta Ilaahay afshirtaana waafajiyo Ilaahay afshirtaana waafajiyo tan kale waxaan dhihi lahaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu shicibka u daneeyaa la rabaa ninki wax noo qabanayo in loogu la diibaa la rabaa dalka
مغلسين دولت في شيء أنا فرقيني هذا لأنه وطاي هذا لأنه وطاي أنا قدام لهم ما جيت بس وما عليه قدامها مركو حن ربنا فرما جانوا قبنا واحد فرما كل وردي من كستا وواحد قبنا إن أركتينه كان سياسي كان حلبان كهذا الله دارنا دنتيسا كوجرتا كان شعب كي دنتيسا كوجرتا مركاني كده لو وحنا قبنا إن إحنا عرقنا هذه هذه مهمة وصح وارن ادو في عن مروه الصوماليه اما ماما الصوماليه الصومالي وحاي الصومالي هداي حدو وحتراي هربا مسو بربرني حدو وحنا وح وحنا ولا قبراي ما جرتو ماركا صومالياي اني وحاي الا تهي مانتا غانتا ايدن كوغو جرتا ما دابا فرشي شي ايدن كو دخجيران سياسيين ماها كان حل بانكو هدا وح دورناي اسغا نفتي دنتيسا كو جرتا وهجاج ماما أدب هذا ما صنعت هاي إن هذا إن طبعاً وحويان أنا تاير دوني هنا كل شيء وح هيد مهيج وحكوير فرماجو هذا العاد وحكوير إني قبوين أيات هاي كلمة ده اسمه ربنا كوجر يوتيوب كانوا كوجر تا ده تنو حكوير ياس إني قبوين بنا هاي دتك سوماليين دوادد ولا قبوين ما أنا هندد عادي جيت كلامي ده أمارتي أنا وحيابيه وصلفري أما ماشوا كجت جي قف كلا ياقته كوجر ما قاعد عليها كجوا تفلنا على كوج مار سو كوبيا هذا المجلس ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا المجلس عقية هل كانت تفضلن؟ أولا المجلس هو داير فارق السين الوحيد شو ذا مجلس قروي. ماستر داير كسو ده ولا لو قروي بتشوك تام حد كسو بيرنا ساتلية تيلا ولا لو. ولا المركو هري عاد عن برنامج كا أبو فرح. أيه سو ده ولا لو. برنامج كا أبو فرح ترى هاي الوحيد اللي aragtida ida dhimashada ka hor waxaan rabaa inaan barnaamijku runtii barnaamijka ugu qurux badan weeye barnaamij ma aragtay dadka soo jeedka weeye laakiin mid waa talo oo ragina barnaamijka daadihinayaan u soo jeedinaya kadibna fikradaydan ugu gudbaya marka arrinta kalada waxa weeye barnaamijku wuxuu ku fiican yahay sida aad markii hore u daadihinayseen aad iftiiminayseen dadka murashaxiinta ah ee xilka soomaaliya u taagan aad iftiiminayseen waxa ay ku kala fiican yihiin iyo qof walba dhaliilihiisa iyo wanaagiisa aad bay qurux badan laakiin markii aad saaxiibtay kula daadihinaya barnaamijka oo cadaystay murashax murashaxiinta ka mid inuu taageersan yahay waxay u ekaareysaa inaad cid gaar u kambeyn garaynaysaan marka waxay igula qurux badan tahay xaqiiqdii inkastoo lagaba yaabo inaana ka arag si fogeyn saaxiibkay ka arag si fogeyn laakiin barnaamijka quruuxdiisa waxay ku fiican tahay inaad ku ekaataan inaad soomaalida u iftiimisaan murashaxa la doonayo waddanka inuu samata bixiyo astaamaha laga rabo inuu yeesho iyo waxa waxqabadka laga sugayo wanaagoodana waa la sheegi karaa waxay ku fiican yihiin waan ku fahnay marka tan aad nagu soo biirinaysa maxay tahay taa waad ku mahadsan tahay taladaada maxaa nagu soo biirinaysa waa dad badan baa qadka ku jira halo waa hagaag aadan suu daawadaha inuu sheegayo طبعاً دتك الصوماليات ويد أركيان عدة دنتو يجترتو مشرح جوني أو لا ولا لين ينام بجترتو برنامج كده بقى هذا الواحد إنه كجاهد لنا حال الله دبته هي كده إد جوني أو ولا هو حق لين يامر دي بلوج جسني ينام بجترتو بلشة الصوماليات أو جيلان إن هيشو ما موادن طبعا سدي بيكون هلي كريان يدو أو دباتو يمكن إنت هلا يكون حيرين أرتاح وين وما صدق هاي ده سؤال شو صار قدو جوابتي نكي هلا أنا هو جواب حوي فيصل أنا قرط على خسر بناي biyaha gudanka ka hay sala socoto gud waxaan ku jiraa gudiga fulinta ee xisbigan labor party-ga anigu markaa horta nin dana gaar Soomaali kale miyi dad kale leeyahay xitaa imka sharxayna anigu burcaan ku dhasho original dinu qoy ku jiraan wax labaad tan inay sharxayna labaad tan konfur bakay wadan horta markaa anigu nin anigu ka ama dana gaar kale miyi laakiin waxaan fokus saarayaa xaqiiqda dabta ay tahay iyo saxa iyo xaqiiqda tahay waxaan ka murashaxay waan dhaxmar aan wax yihiin ba wad garanaysaa diin liidiin kulli wad la faasir qof walba garanayo yahay laakiin waxa weeyaan qofka inuu xaq ama cadaalad diidana maaha waxa weey maxamed farmaajo uu ka duwan yahay qolooyin kale sababta waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan waa nin shucuubtii dadka soo jiitay social media daayagto dadka oo dhan raacsan daraadkii xamarka dhacay dadkii dhacay soo dhaweynaya xamar oo dhan argiseen waliba waxaan ku maleynayaa ummadda soomaalida maanta inay dadkii soomaalida ay maanta ay bislaadeen oo maanta qofka aanan lagu saboor garaynin qabiil iyo meel uu ka yimid iyo degmo aan lagu saboor garaynin maxamed farmaajo meeshu kiima la garanayaa meeshu kore waa la garanayaa dadka u saboortaliskaana waa dad soomaaliyeed baahayn
waxaan wax soo shubay ku jira Soomaali dhan waa waxa weey waa waa shakhsiga ugu shakhsiga badan kale ee waxaan waagaa ku soo noqonaya gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa qof baaqada ku jira walaal magacaaga iyo halka joogta fadlan salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan joogaa Suuud Carabiya waan ku soo dhaleeyaa caawin caawiye ayaa caawil maxaad inuu soo biirinaa saado maadsan meel fog baad joogtaa maxaad soo koobay please waxaan soo koobayaa inaan xoogaa tusaale oo arrimaha taagnikiina dhadaalka aan ka hadlo horta sida ninkaasi arday kula fadhiya u taageersan yahay ayaan farmaajo u taageersanahay haddii ilaahay in yar aynu dambi daafan oo aynu rajo leenahay in ilaahay sanadkan haynagu dhiibo xilka hase ahaatee inta la sharaxan horta nin walba waa la yaqaan macruufadiisu yahay anigu waxaa lahay ninka u bixiya dadweynaha aada jooga qoysl ayaan u bixiyay anigu iyo afar sano madowa la gelayay ayna maalintii la baariyay ayaan u bixiyay hase ahaatee maanta waxaan isleeyahay waxaynu madatan wadatafiga iyo gruubada koonfurta matalan soomaaliya markan ka hadlo anigu waqooyi baa leela gacmo badan faatuma lahay laakiin hase ahaatee soomaali baa lahay kiiniya n f b iyo ogaagetugutiina federaalka soomaaliya mustaqbalka kusoo biira ma jecela hase ahaatee ilaahay in inuu nadiinadimidaasi nin khayr qaba sida farmaajo oo kale farmaajina beri xumaadoa laga yaaba isbedelo oo caqligu is isbedelo waayo ma wada aqaano laakiin dadka maanta saasada ka muuqda nin kastaba ada maamul goboleed joogo meel kasta ha joogo waa macruuf waa la yaqaana nin jeclaysigeena ina iska daayo guddoomiyaha gobolka balaadirna waxaan leeyahay xilka iyo waajibka ay caasimadu leedahay tafaatumo marka la helaa adeegiina helaysa haddii ilaahay yidhaahdo waana salaamantii marka ilaahay saray loo waafatiyo aynu igu dhiibo cid khayr qabta waxaynu raadinaynaa ilaa hadda ninkii wanaagsanaa muwaadinka aqooniga ayaan qoban ahay marka maalinba ninba imaanayaan u samirno waa hagaag aad baad umahadsan tahay cawil oo kasoo hadlaya Saudi Arabia aadan maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka waa gabagabo waxa kusoo gunaanaya waxa weeye horta marka horeysa waxaan salaamaya dhammaan shacabiga soomaalida waxaan ugu hambalinayaa dhammaantood sida hore u sheegayba sida wanaagsan iyo quluubta iyo ilbaxnimada maanta u dooranayaan murashax ay jecelin iyagu kaasoo aan kasoo jeedin deegaankooda iyo beeshooda midnaba waa kumaasiya marka horeysa midda labaad waxa weeyaan dalku wuxuu doonayaa dariiq badan dheer in loo maro soo celintiisii sharafta lahayd waxaan u baahanyahay markaa dadku weliba inay ka fiirsadaan qofka ay maaragtay dooranayaan waxaan doonaya inaan si gaar la hadlo xildhibaanada oo maanta awooddii haysta inay doortaan qofka sharafta leh ee dooranayo waxaan leeyahay xildhibaanada baritaa dhimanaysaan qof walba aakhir u gelaya haddaad laalush qaataanna waa xaaraan weyn haddaad baritaa dhimataan qof ka xaq daraa aad ugu joogtana waa xaaraan waxaan leeyahay idinku islaamnimadii dhowraya iyo sharafta iyo wadannimadaba waxaan leenahay qofka xaqa ku leh hadda dadko dhan ay arkayaan inuu yahay farmaajo waxaan idinku codsanayaa in ninka noocaas aan u kaambeengarin lakiin anugu aan ujeeda inay daacadnimo naga tahay uu yahay ninka ugu roon ugu fiican marka loo eego lu miisaaba kuwa kaloo dhan inay inay xildhibaanadu iska daayaan corruptionka iyo musuqmaasuqa danta dadka ay eegaan shacbiyada soomaalida ay eegaan dumuxa waa adalkaysa mudaharaadla waxa dhacaya social media su yahay shacbiga ninka ay doonayaan waa inay u hiiliyaan oo ay fotka ku ridaan dii la doonaya waddanku inu noqdo waddan iska celiya asaagii oo kenya ethiopia maanta meel adag iska taga waa hagaag intaa waxaan kusoo ameeri doonaa barnaamijkeena dhabka hadal dabcan qof kasta oo soomaaliya oo tv kalsoo ku xiran lana socda barnaamijka dhabka hadal waxaanu inta badan idin soo taminaa in aad u hiilisaan hanka iyo siyaasadda iyo dulqaadka ummadda soomaaliyeed maanta soomaaliya waxay gashay kala guur ayay gashay oo ku salaysan hanaan ama ay qaadi doonto waddadii dhabta ee toosneyd ama ay qaadi doonto hanaan meel lagu guul daraysto madaxda iyo xildhibaanada soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u qara weyn dadka soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay qofka dhabta ah ee ka saari karaya diyaalka iyo darajada ay u codeeyaan barnaamijkeen dhabka hadal waxaa idin daadiyayn anigo ah faysal cabdullaahi xaaji cabdi abrone waxaa ila qaada dhigayay xildhiba aada jaamac kaahin xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa injineera isugu tegay injineer cadaawe iyo saaxiibkeen intaa barnaamijka mid kale ku kulmi doona waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh